سؤال راضة بينك ويدير ربع أردنك ما دام الصحفي أنا هاي الصحفي والصحفي كلبين كيس حوالا واهيا أن محكمة مجالة هرقيسة وحي دوانك وحكمتي ورية أردن وصم الفلاة مدلة بسنا أن طبعا قيبت قرصور كسوق لها يا شروب دي يا أن ورية أردن هرقيساسي كقدومي أهان سيدو أركتا محاسة صوبي إن مدلة بسنا روي حكومي إن تمر نشتكي حدنا كسوال نقضي aad bay u raaxayna su'aashii hore horta marka hore anagu maadaama aanu inuu garsoore ahay oo dambaxkabad ka yimi dadka dhaxbaan u nahay oldoon markaan si background ama brief yar oo fiican aad ii dadweynay inaan daawanay ka siiyo waa wal eedii booliis ka qabtay doona wal soo eedii waxa lagu eedii dadku waxay isku khaldayaan intan halkan imi ka joogay london intan uk joogay baa go'aanka soo saaray maxkamadda waxa lagu soo eedeeyay dambi la xiriira saxaafada laguma soo eeday in wax qoray ama wax saxaafada la xiriira waxa lagu soo eedeeyay dambi la xiriira inuu qaranimada ka soo horjeedo oo culdoon oo kale imika dee maxkamad furan buu helay wuu is difaacay waa maxkamada aan ku sheegay furnayd bala 200 qof in ku dhowaa dhageysanayay waxa la wixii cadeynay loo haystay wala soo bandhigay video yaa xataa la soo bandhigay marka ninka culdoon oo kale waxa lagu soo eedeeyay dambiga la yiraahdo waa dambiga qaranimada ka soo jeeda oo waxa lagu haystay in taran ku sheegayo inaanu muqdisho tagay lagu haysan ama muqdisho booqday lagu haysan ee inuu waday abaabul arintaa qaranimada ee xeerku mamnuucay inuu dadku ku dhiirigelinay qaranimada ka hor imaadaan inay Soomaaliland defy gareeyaan inuu dadka kiciyo weli waxa kaloo raacaysay oo lagu sidii lagu soo eedeeyay dadna video la soo bandhigay isagoo hadlaya isagoo abaabul galaya isagoo qodobo qaranimada ka soo jeeda dabeed anagu hadaan maxkamadda maxaan sameeynaa booliiska iyo xaraanta waxaan ku nidi cadeeya isagana waxaan ku nidi looyaraad leedahay isdifaac dhowr looyar baa difaacay maal intaas oo fadhi baa dacwadii sala qabtay maxkamaddu way furnay intaas oo observer baa daawanayay cadeeymi la soo bandhigay anuu halkan baan joogay gudoomiyaha waliba maxkamadda gobolka Hargeysa maadaama dacwad xasaasi ahay gudoomiyaha xogta gobolka Hargeysa dacwada laftigiisu garsoore ka ahaa dhinac kasta uu ka eegay cadeymi baa la dhageystay waa la eegay waa lagu helay marka laguma helin sidan imika ama loo dhigay ama u muuqato waxa lagu helay ma aha muqdisho booqday ma ama muqdisho tagay ba wixii lagu eedeeyay laakiin dambigii state ka soo horjeeday ee qaranimada Soomaaliland ka soo horjeeday ee dadka uu kicinayay ee uu lahaa qaranimada diida ee uu lahaa magaranaysa kaca ee wadamada jaarka dadka ku abaabulayay uu lahaa maxay heeday ayaa lagu helay maxaa imika u furan maxkamaddiisu may dhamaanay rafcaan baa u furan haddii aanu ku qanacsanayn maxkamadda heerka labaad ee gobolka Hargeysa ayay rafcaan u qaadanay ay hob inay looyaradiisuna u qaadeen ilaa maxkamadda sare uu soo gaari kara weli dagaal sharci baa u furan laakiin horta anagu maadaama aanu maxkamad ahayn eeda lagu soo eeday eedaas ahayd ma ahayn muqdisho mutagi ma ahayn waxay ahayd dambi ka dhalan qaranimada Soomaaliland anagu sida sharcigu sheegayo waxa la yiraahdaa qofku waa dambi laawe ilaa dambiga lagu cadeeyo laakiin imika maxkamaddii gobolka Hargeysa dambigii bay ku haysay isna xaq rafcaan buu leeyahay dambiga lagu eedeeyayna ma aha muqdisho tagi ma aha cid buu jeclaaday ma aha xitaa dadka qaar baa waxay yiraahdeen farmaajo amaanay xitaa taama waa crime ka soo jeeday qadiyada iyo qaranimada Soomaaliland baa lagu soo eedeeyay cadeymaha lagu soo bandhigay saa sheegay maxkamaddu way furnayd waa lagu helay imikana wuxuu leeyahay xaq rafcaan ilaa maxkamadda sare ilaa maxkamadda sare socon karo inkastoo xukunku dhacay haddana rafcaan qaadan karo waaye